hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eeb qadiibo kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba ku soo dhawaada barnaamijka tixraaca wararka alaba aad ka daawataan tv ga sam news xarunta muqdisho uu ku leeyahay barnaamijka waxaan ku gorfeyn doonaa arrimo la xiriira degmada walaween ee gobolka shabeellada hoose muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal halkaasi ay ku dhex marayeen laba beelo walaalaha oo halkaasi wada degaa haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyey rofesor maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya si uu baaq u ujeediyo beela halkaasi ku dagaalamaya iyo diritta xilligani waxaa keenay sababta ka dambeysa xildhibaan isoo dhowow t v ga sam news kadibna sidaan la wada socono degmada walaween dagaalo baa ku soo lalaabtay oo u dhexeeya beela halkaasi wada dega maxaad is leedahay xilligan in dagaalka mar kale uu soo laba kacday bismillaahi raxmaan raxiim marka ugu horeysa sam news waa idin salaamayaa dadka soomaalida iyagana hawada iyo meel waliba maartay nagala xidhiidhane salaanta islaamka ayaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dagaalada beryahan dambe kasoo maartay cusboonaaday dalka ee weliba gaar ahaan shabeellaha hoose iyo jubbooyinka maaragtay iyo weliba meel ka mid ah gobolka baay oo aan ognahay diinsoor wax ka dhacay kismaayo walaween keliya aanan ahayn intaba waa dagaalo aan aada uga xunnahay waan runtii dadka soomaalida ee meesha sida maaragtay qaabka daran dirirtu dhex marayso oo aan leenahay dagaaladaasi waa in aada joojisaan oo aada u dhega nuglaataan baaqyada kala duwan ee ay soo jeedinayaan dadka waxgaradka ah isugu jira ama odayaal dhaqan ama culimaa udiin ama bulshada qeybaheeda kale ee kala duwan ama madaxda qaranka iyo maaragtay kuwa dowlad goboleedyada taasoo intaba aan maaragtay runtii u aragno in dagaal faa'iida uu leeyahay aanu jirin tan iyo intii soomaaliya ay burburtay ilaa waagan soomaaliya waxa halakeeyey ama maanta iyada sumcaddii iyo karaamadii iyada ay lahayd adduunyada ka reebay waa dagaal weliba lama daraade kan sokeeyaha oo ugu sii xun marka enaf is enaf soomaali barakac way ka daashay hanti burburin waa ka daashay dhimasho way ka daashay ilaahay kuma samadiide dhaawac dhalinyaradeeda iyo maaragtay intii qiimaha lahayd waddanka runtii wixii kasoo gaaray waxaan leenahay intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha u booqdhayo laakiin waxaan ku celcelinayaa oo baaqeyga hore inaan usii jeediyay meelo kala duwan iyo idaacado kala duwanba in dagaaladaasi la joojiyo loona raadiyo xal waara maadaama ay soo noqnoqdeen xildhibaane sidaan la wada socno dagaalkii ka dhacay degmada walaween ee gobolka shabeellada hoose guryo baa lagu gubay sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen dad baa la gubay dadka qaarkood way isaga hayaameen oo goobaha dagaalada ay ka soconayeen arrimahaas oo dhan maxaad is leedahay arrimahaas kulli waa wax wada diinka bax ah sababtoo ah dagaal waa dhici jiray dadka soomaalida guud ahaan gobollada iyo deegaamada ee maanta badi waxaa ka dhacaya dagaaladaasi kulli waa wax ay ku yimaadaan sababo oo aan isla ognahay haddii aan gobollada badi ee inta badan dagaalada ka dhici jiray ama waxay ahaayeen kuwa dirirtooda ay ku salaysan tahay
daaqsiin oo maartay ama eelo biyo iyo maartay ee la isku haysto ama wax la kala dhacay oo xoola iyo dakanooyin kale oo ayaga markaas ay kala maartay ay ka kala dhaceen maartay kuwa markaa ku diriray meelaha ee maartay arimaha soo kale horay uga jiray laakiin waxa Soomaalidu hadana dhaqan ahaan ay mar waliba ayada ay ahayd mid is xakamaysa oo aan dadka birmageedada ah aanan la dhibaateynin laakiin sagaashameeyadii wixii ka dambeeyay ee burburkii dadka Soomaalidu waxay ka tageen badi qaarkood dhaqankii suubanaa iyo kii islaamnimo oo wax waliba ee maanta ee diinta reebtay dad baaba bilaabay ma gartay inay ayaga ay ka dhigtaan dhaqan iyo caado cusub dad baa wixii laga xishoon jiray oo dhan faan ka dhigtay marka nasiib darro in maanta mayd la gubo iyo qof maanta bini aadam ah oo muslim ah oo soomaalinimo iyo wax waliba ay ka dhexeyn karaan maartay in la gowraco yacni wax aada runtii nagu cusub oo aan weliba deegaamadan hadda ee koonfureed oo dhul nabadeed iska ahaan jireen dadkiisa dad xadaarad maartay ku abtirsada ay ahaayeen oo aan qabyaalad laga aqoonin oo dadka wada noolaansho iyo kulli ay ka wada dhexaysay kalsooni iyo isu socod oo aanan kala lahayn maaragtay maartay caqabado oo maarta kala xidhxidhaya hadda maanta in arrimo fara badan oo runtii qaarkooda ka baxsan wixii shalay maartay dadka hadday diriraan ayaga xalkooda maartay ku xidhnaa haddii xoolo la dhacay in la kala celiyo haddii ceel la isku haysto la kala maareeyo haddii waxyaabo daaqsiin a la kala dhexgalo laakiin maanta cudur Soomaaliya oo dhan wada dilooday oo siyaasad salka ku hayo iyo dhaqaale magartaya ayaa waxaa dalkan yacni uu noqday mid uu eeday iyadoo dadna dan ay ugu jirtaba waxaa hadda dhacaya oo dadkani barakacaya ama dadkan dhibaatada gaaraysa ama maaragtay waxa aada sheegtay lagu maaragtay hantibeelinayo iyo ummadii oo shalay wada deganayd oo lagu kala qaybinayo waxaasoo dhan dad baa mashruuc maaragtay aada moodaa inay u tahay oo hadafkooda u yahay keliya inay ku gaaraan dan gaar ayaga ay leeyihiin xildhibaane dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxaa sababa dagaaladan waan kuu sheegayaa dagaalada horta dadka maanta weynlaweyn ku nooli aniga dad aan aada aqoon u leeyahay waayo magaaladan ku dhashay kusoo barbaaray aan wax kusoo bartay ee ku garaadsaday waa labada beel midna beelna waa beel xoolo dhaqata ah beelna waa dadka 90% beeraleyda ah wada noolaansho waxaa ka dhexeeyey oo labadooda isu baahan yihiin oo maartay beelaha iyaga haysta mathalan xoolahana inay ayaga ay degmada maartay iyaga markay ay usoo maartay suuq tagaan inay kaga bedelan jireen kuwa beeraha ayagana waxa ay haystaan oo badarkii iyo wixii kale ee markaasi ayaga ay baahidooda ay tahay nabadaasaana maartay ay isku dhex maartay milnaan jireen oo ayaga maartay xagga iyo xagga loo kala socon jiray haddii ay dhacdo maartay dirir marmarka qaar xoolo beer ay soo galeen ayaa lagu kala dhexdhexaadin jiray soomaalida ama ha tiraahdo warbar ma socota beer ma socota barbaa socota dad runtii cuqaal ah oo aan runtii aan kala garanayo maartay dadkaasina oo odayaal ah ayaa lahaan jiray makasina oo dadka isla markiiba dadka deegaanka ah ee la yidhahdo hebel ha loo yeero mathalan haddii gaal jecel dhag odayaal ah laga rabo waxaa la jiray ha loo yeero barow iyo maartay maaragtay ragga odayaasha maaragtay duqciyow iyo ragga wax badan meesha caruurtoodii ayaga kulli isla wada garanaya inay ku dhasheen ku weynaadeen ku barbaareen oo dadkii annaga waalidiinteena ayaga saaxiibo oo ay wada ahaayeen oo kulli oo la wada garanayo oo laakiin dadkaas kulli lagu wada joogay magagac la yihaahdo reer weynlaweyn makasta oo aanan laysku riixaynin waxa la yihaahdo qabyaalad iyo waxa aan maaragtay nintooxsi iyo dana gaar ah oo aanan laga maartay raadinaynin magaca qabiilka ayagana dhinaca kale maanta shanta caleemood ayaaba magaca qabyaalad laga ilaalinaya ayaa waxay ahayd shanta qabiil ay ku nool yihiin miday ayaga ay ku midoobayaan magacaasi oo koonfur oo dhan horta ilbaxnimadaasi ayada ay kaga duwan tahay gobollada kale inta oo inta qabiilka si toosa loo tilmaamayo reer hebel reer hebel reer hebel laleeyahay
dafad markaad ka soo dhaqaaqdo shanta caleem afgooy shanta gambar markaad qoryool iyo dhulkaad aad maraysay shanta gamaas dhinaca iyo marka adi aad soo aadid maaratay bagadiga iyo ragga iyo maaratay ama intiraha iyo sideeda gamaas hurgume iya yuno xagga iyo marka adi aad usii gudubtid udub iyo afaaf iya yacni waxay ahaayeen dad xagga ba iyo bakoolid aad soo aadid 98 iya todobada aw digil iya digil iyo marif waxaanu dhan ka dhex arkimaysid iya magac qabiil ee laleeyahay reer hebel laakiin sagaashamadii wixii ka dambeeyey ee nidaamyadan ee wax lagu raadinayo oo mansab lagu raadinayo ama manfaca lagu raadinayo ee nin walba oo asaga rabo qaab u maartay uu kaga helo fursad dadka ee maartay nabadda ku wada noolaa ee walaalaha ah dhexdooda waxaa la bilaabay adiga asalkiina waxaad ahaydeen dadkaasi inta waxaa lahaan jiray annaga meeshaasi waxaan ku leenahay intaas waxa ah kan yacni dadkiiba waxaa la kala dhex dhigay dareen oo aan ayaga markoodii hore ee ay ka caaganaan jireen dadkii waa la kala qeybiyey nidaamkii isticmaarkao kale divide and rule magartaya qeyb iyo xukun oo kale niman siyaasiyiin ah ku shaqaynayo oo qaarkoodana dadkaasi ama baaba ay waxba aanan ka gelin kuwa dhaawacmay waxba aanan ka gelin kuwa dhimanay waxba aanan ka gelin sidii nidaamkii jabhadaysiga adiga aada ogeyd maanta dhallinyaradii ee liibaanayaashii lagu liibaanay noqday oo curyaamay oo jidadka ay daadsayiin oo kale tabtaas oo kale kuwa si dadban iyo si toosba arrimahan oo kale ayaga laftirkooda ee sidaa waxa u dhacayaan ayaga maartay gundhigu ah ayaa meesha taalla oo ayaga fidnada maartay iyada iskama timaada waa la kiciyaa soo maa waxa kicinayana waa haddee dad rasuulka sal alayh wasalam uu weliba lacanaday uu yidhi alfidnatu naa'imatun lacana allaahu man ayqadaha ma gartaya fidnada haddana oo weliba aanan saameynaynin inta keliya ishaysato keliya oo ku kale ee iska beri ah oo innocent ah inay saamayso laga yaabo sida ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ya ma gartay iska ilaaliya fitna kuwa ma aragtay oo ayaga kicinaya keliya aysan saameynaynin bal inta kale xataa inay soo gaarto maanta shabeellooyinkii gobolba gobolkii kale ee maaratay jubbooyinkii ee horay maaratay gobolladii dhexe iska ahaan jirtay goob dagaal iya meel weliba waxaad moodaa in dadkii hadda in la rabo in dib loogu celiyo meeshii shalay laga yimid 98 xildhibaan waa maadsan tahay dagaaladan haddii ay sii socdaan dhibaatada hadda jirta way kasii badnaan kartaa mal sidii karaa hadda dagaal sidiisaba zuhayr ibn abi salma ayaa wuxuu yidhi nin shaacir carbeed oo dadka aada ee loo qadariya ka mid ah maaragtay ee gabayadooda jaahiliyadii ee mucallaqaadkii la dhihi jiray almucallaqaat asabca ragga lasoo qaata ka mid ah wuxuu yidhi wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum xarbi ma aha ilaa kaad aragteen oo aad dhadhamiseen kuleel iyo qaraarkiisa mooyaane iya wamaa huwa cankum bilxadiid almutarajami mid maanta idinka sheekadiisa laydin warinayo oo maaratay laydin sheegsheegayo maaha mataa tabcatuuha markaad idinka aada kicisaanba tabcatuuha damiima halaag iyo waxaad kicinaysaan iyo dhibaato fotodra wayna huraysaayo maaratay oo naartii oo kale maaratay idaa daraytumuha fatadrami marka kullama idinka aad shidaan dagaal kullama asagana meeshii uu dagaal dab waaye hadduu dab kaco wax allaala wixii asiga ah agyaaloo dhan waxa waaye dan buu ka siinaya soo maa hadda dagaal waxa waaye faa'iido male khasaare mooyaane yar yaraysi ma galo waa wixii waddankaano dhan ee isaga rogay ee soomaali magacii iyo karaamadii iyo qiimihii adduunyada ay kulahayd ee maanta heerkan soo gaarsiiyey waaye maanta oo iftiin yar baxayo oo ummaddii hadda shalay ee maaragtay kala tagtay bal halaysu goobale leeyahay kii waddanka ka tegaha usoo noqdo uu asaga rajo uu ka qabo wax weliba hadda ee ummaddii oo dib usoo kabsanayso iyadoo cuduro iyo aafooyin kalena iska jiraan hadda ninka dagaal ee isaga hadda abuurayo meel nabad ahayd dagaal ka kicinayo ama dad deganaa ee walaalo ahaa ee ayaga madaxa iskugu dhufanayo de ilaahay subxaanahu watacaala baa arkaya una ujeedo ummaddaana allay leedahay siday undhexun tahay uma alla xuma magartay dad badan ayaa aaminsan dagaalada kasoo cusbunaaday walaweyn iyo jubbooyinka in ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye arrimahaasi maxaa kaga jawaabaysaa waa wax iska rakhiisa horta midaan kuu sheegayaa nin mar weliba ku orday haddaa aragtid yacni shisheeya ka dambeeyo liidnimo ayay horta tilmaamaysaa aniga gurigaaga gub hadduu nin shisheeye u yiraahdo gurigay maan gubaya ya walaalkaa dil no ninka la adeegsanayo ayaa ka liita oo murtasiqada ah dal shisheeye nin loo soo kiraystay oo hunguri lasoo siiyey
haloo soo kaxay oo dal kale isaga hadhibaateeyo asagoo hadafkiisa iyo laakiin ninka gurigiisa inuu gubo ninka dadkiisa inuu baabiyo ninka dalkiisa inuu dumiyo ninka dawladdiisa inuu kharibo ee asaga wax shisheeye kaga soo qaato he is nothing kaasa horta u baahan in focuska la saaro oo waayo nin waddankii isaga uu dhashay nin dadkii iyo dalkii uu dhashay ee asaga ee ka xishoon waayey calaashaan yacni waxbaan soo qaatay oo aan sidaas u fulinaya horta kaasa adiga u baahan haddii wax laga sheegi lahaa in laga sheego laakiin soomaaliya inaysan degin soomaaliya inaysan nabad noqonin soomaaliya inaysan dowlad qiimo iyo qaayale inaysan yeelanin oo shalay awooddii ay lahayd aanan soo ceshanin waa jiraan dowlado oo maaragtay ee ku bixiya in allaal intii awooddooda ah oo khayraadka soomaaliya ay haysato inaysan la soo bixin inay soomaaliya maanta ee ayaga sidatan ay ahaato oo baddeedii ay ka daldashaan khayraadkeedii sumeeyaan wixii rabaan ay ku shubtaan dhulkeedii maanta ee dhagxaanta ee yaryare xataa ee daadsan ee aan dadka soomaaliya aanan garanayn ayaga inay maalin walba iska gurubsadaan ee dhoofsada ee waxay doonaan dalkan ayaga ka sameeya nimankaas way rabaan in dowlad la-aan ahaano dad aanan yacni midnimo ka dhexin inaan ahaano dad weligooda ishaysta faraqa isku dhegan oo kala qaybsan inaan ahaano dadkaasi marka ayaga dantooda kale ayagana istraatiiji kale iyo geography kale oo ayagana hamigooda wax kasii waaweyn u yahay laakiin soomaalida maxay isku haysataa marka lays weydiiyo ayaa waxyaabaha rakhiiska ah ayaa waxa ay maaratay soo shirtagayaan waxa hadda aan kuu sheegayo kale dhibaatooyinkaasi sidee loogu bixi karaa maxaase ka aaminsan tahay meeshaan garasho iyo caqli iyo ilbaxnimo iyo diin sidii ilaahay ugu talagalay oo islaamnimo ah rumaynteed ayaa meesha ka maqan ani hadda kahor indonesia aan tegay soomaaliya sidan dagaal uga socoto ayaa wiil yar weliba jasiirada adduunka ugu qurux badan ee baaliba ahayd waxay u yidhi aniga intaan arkahay soomaaliya waa dagaalamaysay anaana ku yidhi maaragtay waxaan leenahay laba webi waxaan leenahay badda ugu dheer afrika populationkeena waa 16 million oo kale iyo intaa markaasi wuxuu igu yiri annaga waddanka gobol weliba makasaar la yidhahda aan joognay aan garanayo oo hadiyada iyo weli nala guddoonsiyay anigi wafdi aan hogaaminahay guddoomiye kuxigeenka koowaad baarlamaan anoo ah markaasi wuxuu yiri dad isku af ah isku diin ah barwaaqada iyo waddanka ee adiga aad sheegaysa haysta waxa ayaga dhan tiro ahaan populationkooda 16 million u yahay waxaa la yaable waxay isku haystaan maxaa yeele wuxuu yiri annaga gobolkan adiga aad marti u tahay waxaa ku nool wuxuu yiri ugu yaraan maaragtay 12 million iyo ama haddii aan ka badnayn maaragtay intaasi waxayna ku hadlaan buu yiri 16 luqadood markay u yartahay waana dad kala duwan oo jinsiyadooda ee maaragtay midba meel kasoo jeeda haddana wax maanta ayaga ee u dhexeeya oo conflict ah ma jirto ceesho milix bayna ku wada nool yihiin isku diin ma aha isku af ma aha isku dhaqan ma aha isku jinsi ma aha waxaa mideeya magaca dowladda ee ayaga ay ka tirsanayn ee indonesian waaye maxaa idin diida idinka was very yani waxay ahayd maaragtay hard question marka waxaa waaye qofka soomaaliga mar weliba waxaa lagu weydiinayaa ay hortaala haddaad tiraad isku diin baan nahay isku af baan nahay isku dhaqan baan nahay bal maxaa isku haysatin waaye inoo sheego in meelaha laga warwareegto maan wax xaqiiqa ama jirto marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa waaye waa jaahilnimo ilbaxnimo la-aan diintii oo aada moodid inay ku yar tahay barashadeeda oo maxaa yeele ilaahay haddii tiisa ee ninka uu yaqaano ama diin aaminsan oo garanayo micnaheed ay tahay iska dhaaf inuu nin uu gowraco ama uu gubo ilaahay wuxuu xarimay inaad ku taagtid oo rasuulkeenna soo gaarsiiyey inaad qorigaaga ama aad ku taagtid ama warankaaga aad ku taagtid ama seeftaada xataa saa aad tiraadid ninka kale adoo dilay bay ka dhigan tahay haddii laba mid iyaga midna wuxuu yihi rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo sayfooda midna kale galka intuu ka baxo oo ayaga isu qaataan kii loogu hormaray ee la dilay iyo kii wax dilay labaduba ahlu naar waay marka waxa waaye haddaan diintaasi anaga aan leenahay maxaa ninkan ee muslinaan ahay sheeganahay oona ashhaadanahay xaggee lagu arkay weliba soomaali nin ashhaadan laleeya oo la dilayaan soo aragnay ah oo allaahu akbar markuu yidhaahdo oo uu towxiidka u qiro inuu markaa xaqiijiye nin muslina inuu dilayo oo markaas kabacdi uu bareeray biayi diinin haada uu rumaysanya ninkaa taana dhibkeeday leedahay culimaday u taala dagaalada ka soconaya degmada walloweyn maanta oo kale maahan way soo lalaabteen sidee arrimahani loogu bixi karaa laisugu keeni karaa beelaha halkaasi kuwada dagaalamaya dib u heshiin loo dhex dhigi karaa horta wax weliba haddaynan sida xaqiiqada ee waxa jira dhabta loo abaarin
iska noqonaysa wax aanan meelna maartay gaarin hadii aanan dadka ka go'da wanaaga jecel ee dibka ku qabo waxa dhacay ee dagaaladaasi aanan iyaga si dhab ah dad walaalaha ee la isugu keenin meelna oo ay ka dalaalaan maartay dad kale oo aanan yaani faa'iido waxaan ka ahayn dagaaladaasi ayaga meesha yaani ugu jiro aanan jirin maslaxad yaani waxa adkaanaya sidii xal waara loo gaaro sababtoo ah baadida nin baa kula dayday daalna ka badiya ayaan maqli jiray oo aan doonayn inaad dashadaa in ahmidkaaga ma gartaya kuwa maanta oo kale ee macaashayaan ee rasaasta u gadmayso waxyaabo fara badan oo ayaga maaragtay ay danaynayeen oo ayaga maaragtay isku dhacaasi ay kaga faa'iidayaan ama xagga waxa laga soo dhaco ama inta waxa laga boobo ama xagga koodan ay ugu jirto waxyaabo fara badan baa annaga maanta dagaaladii laga bartay oo aan ognahay ya meeshaan haddii dhul laysku qabsado matalan ilaahumuu boos ahaada diyeeshe birdiyeeshe waxaa la isweydiinayaa yaa deganaan jiray yaa iskale sabar looga iyo waxyaabo sharci iyo meel lagu kala baxo ayay lahaan jirtay haddii wax kale ee hanti laysku haystane sidaasi ummad kale ee sidii wax ay u kala leeyihiin dadkan oo xaqsoor ah oo si cadaalad ku jirto ayaa waxooda loogu maartay maslaxayn jiray maanta waxa waaye wax wixii ka baxsan oo siyaasadaysan ayaa waxay noqotay in bulshadii lasoo dhexdhigay oo aad moodid bam oo lagu soo tuurayo F1 oo kale ah oo ay kala fardhisay nin baa wuxuu lasoo taagan yahay anigaa meeshaan maartay aan ku noolahayo ama aniga aan leeyahayo ama aniga aan degaankeyga iyo dadka aan meesha aniga maartay iyaga kulligooda maartay hoos imaanayaan ama wax maanta haba yaraatee dadka meesha jooga uu ka ogyahay ama xaaladda uu abuurayo haddii asiga uu dhex istaaga ma garanaysaan haddii la yirahdo xataa laga yaabo inay yiraahdaan ma garanayno waa loo xaqiijiyey meel buu la tegay wixiisii waa u gadmayaan ma gartaya oo maanta waxaa la helay nidaamyo oo lagu soo dhex gabanayo oo nin weliba oo rabo hankiisa faa'iidada uu ka goobayo haddii ay talo tahay oo isku soo dhex qariyo oo la yidhaahdo aniga waxaan ahay xildhibaan aniga wasiir aniga odaysaas aniga kan xaggee yaad matashaa deegaankeed ka soo jeedaa halkeebaa maaragtay adiga maaragtay aad ku leedahay maaragtay deegaan doorasho yacni in waxaasoo feeg ah ya inta lasoo qabto nin walba uu is yiraahdo sidan maaragtay cabdirashideeye ka dhigo oo ku meel gaar wixiibaa intaasi in la mid wax ka soo horjeedo ayaa nin kale ya ayaa isaga dhinac kale kasoo gelay markaasa waxay imaanaysaa wixii shalay ee hadda la rabo in la abuuro ee federaal iyo maamul goboleedyo iyo oo aan dhaafsiisanayn in wax allaale wixii ummaddan ee intuu ilaahay abuuray ee dhaxal siiyey deegaamada ee ayga ku wada joogeen ee ku xeertamayeen ee dhaqankoodii ahaa in dib loo furfuro oo dhibaato iyo mushkilad la abuuro soomaalida dhaqankeeda waa la yaqaanaa markeedii hore haddaad maanta aniga aan rabo reerka adiga aada u dhalatay inaan aniga inay isoo dhaweeyaan inay dejiyaan waxaa iga xigtay xeer ahaan sida maanta ay u badan tahay koonfur waxaad u bundubanaysaa reerkaas waxaad leedahay aniga tolkaan rabaa inaan ka mid noqdo waa laysoo dhaweynayaa halkaasaa akhyaartii odayaashii ulgaduuyaan ka mid noqonayaa xataa reerkaasi anigoo aanan meeshii aan hore aniga aan kasoo jeeday la ii raacin ayaa waxaa laga yaaba in laga dhiga ugaas islow suldaan ya nabadoon oo aniga aan dadkaasi laakiin maalinta adiga ee hoos laga baxo oo magacaasi aad maanta dadka aada la wadaagtay oo aniga aan iraahdo aniga asalkeygii ka arkay aniga aan intii igu jiray ya ayaan lasoo baxayaa maanta calaashaan dad ii socodsiin karaan haya ya oo aan iraahdo aniga meeshaan beel hiblaayo ya ayaan aniga ku matalaya ayaan ku jooga oo asalkay yacni waxyaabo hadda dhacayo ee aanan dadka badi aanan ogeyn ee deegaamada beryahan dambe ee laga wado gobolladan maaragtay ee koonfureed ayay u xoog badan tahay
haddaad fiirisid jubooyinka tag maxaa la iskugu laynayaa ya maxaa ma artay ee loo laynayaa dad oo masaakiina oo innocent aya ayaad aragtay oo ayaga iyagoo dhulka la wada daadiyey maxay halayeen fabi ay dambin qutil ya okay dagaalkaas muxuu salka ku hayaa waa waxyaabo fara badan isballaarin qabiileed awood sheegasho qabiileed yacni muruq taabasho qabiileed yacni waxa waaye waxyaabo oo ka dhashay ya waxyaabo ee maaragtay ee dadka weligooda maaragtay dad meel wada deganaan jiray oo aanan weligooda isgaarin ayaa daad ku soo rogmaday ya nidaamkii jabhadaha ee waddanka lagu yimid ee aan ogeyn ee maaragtay jaantaa rogonta ahaa wuxuu noqday meel oo kulli oo wada saaqay ya ee waddankii laakiin awal waxaan hadda ma jiri jirin aniga haddaan masalan walaweyn ani adiga aan wada deganahay meel kale aan kasoo kala jeedno labadeena waxaa lee anaga waryaada waryaahe reer walaweyn ninkii na yiraahdo magacaasaa noogu yeeri jiray haddaan afgooyna maada waryaahe reer afgooye magaca aniga aan markta naaneysta xataa qofka ule waryaa cali afgooye warya maxamuud afgooye haddii uu isaga uu toog war cali jowhar ya hadduu baydhow aada warya cali baay hadduu maanta ee gaalkacyi uu joogo waryaa gaalkacyood ya hadduu waxawaay burca joogo waryaa burcaawi ya hadduu maanta ee daafeed uu joogo waryaa daafeedow hadduu maanta kismaayo joogo axmed kismaayo ya hadduu reer qoryooley uu yahay waryaa ibraahim qoryooley makasino dadka sidaan bay ahaayeen oo ma artay dad maanta ee qabiil la daba dhigay makaasino magarta ya laakiin maanta waxa waaye awoowahaada afaraad awoowahaaga shanaad reerkiina meeshuu ka soo jeeday adinka waxaad ahaydeen dadka meeshaan ori deganaa annagaa idin soo dejinay idinkaa kaasi ahaydeen yaa nacm bbbbb in adeertayda ma artay waxaa meesha awoowahayga ayaa ku aasan yacni waxaa yimid waxyaaba aanan runtii la xamili karin ya oo ummaddan jahwareer ku riday waxaasoo dhan waxa waaye ninaa waxaa laga yaaba sanduuq meel uu dhigtay inuu raadinayo ya doorashaa la socona la yiri ma artino ya babasiiba oo kale wuxuu raadinaya inuu meel aanan dad iyo deegaan iyo wax uusan shaqo kulahayn inuu meesha ummaddaasi ya usaan u walaaqayo dad oo dadkii kale shalay oo ka mid ah ula degana oo ula bundubtay ya ayuu maanta rabaa inuu furfuro u yirahdo maxaa kugu kalifaya anaa kuu jooga sheego dadkaagii hore ya professor maxamed umar dalxa waa mahadsan tahay dagaalada inta badana hadda gobolka shabeelle hoose ka dhaca gaar ahaan degmada walaweyn waxaa lagu eedeeyey guddoomiyaha degmadaasi ma is leedahay hurinta colaad beeleedyada halkaasi qeyb buu ku leeyahay aniga maan kuu sheegayaa aniga dadkaa waxyaabaha ay dhurayaan ee shaksi iyo qof iyo laba iyo dagaal nin keligiisana ma ridi karo saddexna ma ridi karto afarna ma ridi karto ma kartiya dagaal waa istraatiijiyad lasoo dejiyey la qorsheeyey oo muddo ma artay sidii isaga danta laga leeyahay oo laysku soo afgartay ciddii markaasi fidnada bilaabayso oo iyada ee kusoo ma artay talagashay sidaas ayuu ku imaanayaa dadka ma artay guddoomiyaha degmada afgooye iyo guddoomiyaha degmada walaweyn nin dhalinyaro aniga aan aqaano nigasino ama xildhibaan hebel baa kaas ah iyo awhibilo ma arta baa kaas ah iyo may waxaan wahinta orgeyga ka weyn waxaan waa wax lasoo ma aragtay maleegay oo qorshe oo habaysan ciddii doonta ku shaqo lahaato oo aanan ka baxsanayn nidaamyada aan xusay ee la rabo in awrka lagu kacsado ee federaalka iyo maaratay iyo maamul goboleedyada ee ka dhex dhashay waaye ee nin walibana ismuuji ya si adiga aad ku gaartidna ha lagu arko ma garta ya xildhibaane aada u mahadsan tahay dadka wada dega ee degmada walaweyn sidee nabad ku heli karaan sideese loo joojin karaa dadka walaweyn wada degana anaa waa ku sheegay aniga labada reerood haddaan afka ku ballaarino gaal jecel iyo shanta caleemood dad weligooda saan ku sheegay habdhaqankoodii ee aan ku xusay ee haddii ay xoolo dhaqato ee maanta ay yihiin reer gaal jecel iyo haddii reer shanta caleemood ay yihiin dad beeraley ah dad isu baahan ya oo ayaga nolosha ku wadaagi jiray ya si aanan yacni dhibaatada maanta taalla iyo wax la mid ah oo haddii xataa isku dhacan aanan gaarin ayay ahaan jirtay oo waa ku sheegay haddii laga yaabo maanta beer inuu geel uu daaqo ama ari uu daaqo wixii ka dhalato oo aanan laakiin qabiilo inta isu duulaan ya oo la yiraahdo maanta waxaa ku diriray shanta caleemood iyo gaal jecel ma imaan jirin waxaa laga yaabaa kan geela wata iyo ninka beerta leh ya
inay isku dhacaan oo dhibaatada ayaga inta badi ay ayaga aanan soo dhaafin. Laakiin maanta wax ka weyn baa yimid. Maleeshiyo ayaa socota oo hubaysan. Dariiq walba ma artay oo ayada goosanayso ya oo ayada wixii ayada ay ku kacayso inta xakamayn karta aanan jirin. Waxa ayaga ay wadaan iyo waxa ay sameynayaan waxbay dhacayaan, waxbay kufsanayaan, xadgudub bay sameynayaan, magacii reerkana hadhowdi markii wax la yeelo ya way u habar wacanayaan, ma gartay ya oo la dhahi maayo daalim baa tahay, ummad baad ku xadgudubtay, gabdho yar yar baa maanta la kufsanayaa saddex jir ah ya oo laba jir ah oo qaarkood afar jir ah. Nimanka haddii waxaasi beri lasoo qabto, haddii madaxa laga jaro diinta Islaamka sida ay qabto, ilan waa qaatiliine. Haddii ay qabiil noqdaan ka waran, reer hebel baa maanta ee annaga sidee baa annaga maaragtay raggii wiilasheena yacni loo layn karaa oo ayaga ee dadan intay ayaga caqligooda meel iskugu tagaan inay u argudaan nimankii gabdhaha yaryar saa yeelay yacni ayaga ay ku soo heshiiyeen ka waran caqliyadaas ya. Haddii aanan ninka gardaran la qabanaynin ya oo dadkiisa zamanul jaahiliyadiya waxay ahaan jirtay unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaaga hadduu gardaran yahay haddii laga gardaran yahay garabsi. Waqtiga rasuulka sallallahu calayhi wasalam uu yimidna isla tii buu yiri unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaaga haddii uu gardaran yahayna garabsi, haddii laga gardaran yahayna garabsi. Rasuulkii ala weydiiyey rasuulullah sallallahu calayhi wasalam tan jaahiliyadiiba ay ahayde yacni maaragtay halku dhiga maxaa nin muslim ah oo anaga hadda haddii uu gardaran yahay anaga aan garab ku siinaynaa haddii laga gardaran yahay garanay. Markaasuu yiri haddii walaalkaaga uu gardaran yahay u caqli celi, runta u sheeg, waad khaldan tahay dheh, ka joog dheh, xumaanta adiga aad wadid jooji dheh, makasino laakiin garab ha ku siinin. Laakiin haddii jaahiliyadii ay timaado qowmun ida sharu abdaa naajdihi, annagu waxaan nahay qoom haddii sharta oo ayaga goos dambeedkeeda annaga iska kaytusto, taaruu ilayhi zaafiraatan wa wixdaana, annagoo keli keli anoo koox koox ah ayaa anagu hubkeena iyo qoryaheena iyo adduunkeena aan wadan ayaan ku duulaynaa reerkaas. Haddii ayada sidii jaahiliyada ay tahay waa mid hadda sida ay socoto way dad baa ilan laba meel hadday qoloon baa gardaran sooma mush meeshaan calina garle cadiidna garle dadka sheekada ku dhamaynayo waa dadka ee ayaga laftirkooda inaanan meesha nabad ka dhicin ka shaqaynayo. War maxay ka timid colaaddu? Gardaradu xaggee ka socotaa? Yaa wada reerkee wada? Mashanta caleema wado, magaal jecel baa wado, ya cuqaal bay leeyihiin labada dhinac, waxgarad bay leeyihiin, hogaamiye dhaqameed ay leeyihiin, aqoonyahaanay leeyihiin, dad ummatalay leeyihiin, dowladda maamul goboleedyad ay leeyihiin. Hadday ilaahay ka cabsanayaan ee ayaga gartooda ay u dhexgelayaan si alla dartiis ah, xal waa la gaari karaa. Laakiin aniga gardaran anaa garab kula ah, haddaad gar leedahayna anaa garab kula ah, ya ayaa socota halkan ya. Taana waxa way halkeeda u adkaanayaa dad badan oo marka ka faa'iidaysanaya dan ugu jirtane inay ayaga ka gungaaraan ayay doonayaan. Laakiin aniga waxaan qabaa dan uguma jirto reer walloweyn lee shancaleemaana ugu jirin laa gaal jeclaana ugu jirin inay soo ceshtaan wanaagii shalay ee iyaga ay ku wada dhaqmayeen, taas wax u dhaama ma jirto. Taasaan aniga aan ku boorinayaa, taasaan ugu baaqayaa inay ayaga gartaan dantooda iyo maslaxadooda iyo dhaqankoodii iyo sidii ayaga ee shalay ay isku ahaayeen inay soo ceshtaan ee dadka kan oo aanan u furi doonin markay u raraan ya inay ka baxaan warkooda ee meelaha kale maartay oo ayaga laga soo abaabulayo maartay ee sheekooyinkan. Xili baana gabagabadii barnaamijka tixraaca wararka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay in si degdeg ah dagaaladaasi loo joojiyo islamarkaana halkaasi ay gaaraan ciidamada militariga oo ay kala dhex galaan beelaha halkaasi kuwada dagaalamaya. Hadalkaas siduu kula muuqda? Waa hadal mas-uuliyadeed, waa tii looga baahnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ummaddan isaga u ah oday bariga iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, wixii maanta ee ka dhaca mas-uuliyadeeda isaga maanta haddii uusan ka gudanin waajibkiisa yowmal qiyaamaha waa lagula xisaabtamayaa. Maxaa yeelay haddii aan xataa waddo oo ayada oo ay muxafar ayd ama iyada ay raf ay tahay ayaa Sayid Cumar uu yiri oo Ciraaq ku taallo oo ayada maaragtay ay ku maaragtay jabturi intay ayada ay jidkaasi oo ayada oo maraysa oo meel god ah isaasi lugteeda ay inta maaragtay ay u gashay oo uga jabto yowmal qiyaamaha in la ii qabsado maxaa waddadaas u hagaajin weysa ya ayaa aniga aan ka baqayaa uu yiri. Mas-uuliyadda culayskeeda ayuu tilmaamayay iyo ammaanada ee isaga u qaaday. Marka beri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ummaddaasi adaa madaxweyne ka u kala qaban weyday u kala dhexgeli weyday in Ilaahay hortiisa uu la tagayo xisaabteeda
ayaa ayuu ogyahay ayuu sugaysa inay sugayso marka inuu maanta inuu ugu baaqo uu yiraahdo joojiya waa wixii looga baahnaa hadduu ra-iisul wasaare sidaas oo kale xasan alkhayr uu yiraa waa tii looga baahnaa haddii baarlamaanka ee maanta ee maxamed mursal uu ka yahay waa tii loo baahnaa qof kasta oo waxgarad ah oo ilaahay caqli uu siiyey in dagaaladan hala joojiyo dadka walaalaha ah halaga shaqeeyo in quluubtooda la isusoo dhaweeyane yacnii ilaahay waa wuxuu siinayaa maaratay ajar iyo xasanaad nin kastoo fidno ka qayb qaato oo gaas kusii huriyane asagana ilaahay waa ka helayaa ciqaabta aakhiro wixii asagana uu ka geystay allahuma mid qaala daratin allah ka dhigo tala iyo tusaale ugu dambeen barnaamijka inasan soo gaarnay maxaa jeedinay aniga tala iyo tusaale soomaaliya sideedaba inay ka waantoodo waxaan ayaga soo noq noqonayo ee maalin walba meel maartay yacnii marada ay ka dilaacaysaya inay iska daayaan waxay isku haystaan maanta ma jiraan dhexdooda oo qiimo leh waddankooda dhan baa badbaado u baahan ayagaa jiritaankoodii badbaado u baahan adduunka waxa waaye markaad adiga aad jiritaankaaga aad meel ku ogaatid ayaad inaad wax lahaato ayaa la raadiyaa maanta soomaaliya jiritaankeedii iyo ahaanshaheedii ayaa khatar ku jirto marka siday wax u lahaan lahayd inay ku dirirto horta waa wax nasiib dara iyo garasho la-aan maxaa yeelay dad dalkoodii khayraadkii iyaga ay lahaayeen awooday maanta kusoo saartaan aanan lahayn dad baddii adduunka ugu maanta afrika ugu dheereed ee eebasii si ay uga munaafacsadaan ayaga aanan haynin oo gacanta dad kale ugu hayo oo maalintii billions maaratay lagala baxayo oo haddii la rabo sun lagu shubayo yunow waddankoodii wixii la rabo korkiisa maaratay ee shisheeye ee ayaga kalqaqabanayaan oo 24 saac oo intaas ay u joogaan inay soomaaliya ayaan kala badbaadinaynaa ay yidhaahdaan inti yareedoo ayaga gacantooda ee kusoo hartay inay nabad ayaga isu diidaan oo har iyo habeen ee ayaga isdil iyo isdhicid iyo isdulmin iyo meeshii maamul iyo nidaam ayaga ay ka samaysan lahayen ee ay ku midaysan yihiin cadaalad darro fasahaad musuq maasaq inay sidaa dhaxal ay iyaga ay u noqoto wallahi waa wax aada iyo aada adduunyada yacnii laga gubta ay tahay laakiin ilaahay dad muslim buu naga dhigay annaga haddii ay talada kaa wareerto waxaan idhahdaa soohin baa loo celinayaa annaga ilaahay kitaabkaasuu noo dhex dhigay wax weliba way ku idil yihiin haddaad idinkaad wax isku qabsataan xataa fa in tanaasactum fii shayin faruduuhu ila llahi yuri haddaad wax isku haysata war ilaahay diintiisa u laabta laakiin hadda ma taalo ilaahayna wacadkiisa ka bixi maayo wuxuu ballan ku maray uu ku qaaday ina allaha laa yugayiru maa biqowmin ilaahay inuusan qoomna ka doorinayn magasino xataa yugayiru maa bianfusihim ilaa ay iska dooriyaan sida ayga yihiin haddaan dulmiga iska dayno haddaan gudubka aan isku hayno ee masaakiinta xataa ee gabdhaha sakiirada ee sida tan ay wax lamid ah haddaan annaga iska dhaafno baadilka ee annaga isku garab siinayno dulmiga iyo cadaalad darada ee annaga haddaan annaga isku maartay ee qaraabo kiilayno waxaasoo dhan haddaan iska dayna ilaahay ballan buu noo qaaday inuu annaga na barwaaqaynaayo cudur iyo aafo naga korinaayo adduunkana horumar meesha ilaahay haddaba deeqdiisii annaga na siiyey ee aan ka manaafacsan lanayne inuu ilaahay noo sakhirayo marka aan iska bedelno waxa annaga nooca aan nahay ee waa isu jeednahay soomaali waa isnaqaana cayna maha amaana maahay tiri soomaali waa istaqaanaaye dib haiskugu noqota haisa saxdo xildhibaan su-aasha ugu dambeya kuweydiinaa waxay tahay hooyooyin soomaaliyeed baa weli waxay leeyihiin cadaalad la-aan baana hayso cadaalad ma haysano gabdhaheeni baa kufsi lagula dhaqaaqay oo 3 sano jir 4 sano jir ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo taagay arrimahaasi oo lagu eedeyna ama ay ka dambeeyeen maxaas leedahay midaan ku sheegayaa hooyada soomaaliyeed ayada dal gaara kama tirsana ragga soomaaliyeedna dal gaara kama tirsana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi kullu nafsin bima kasabad rahiinatun naf kasta waxay ayada ay la timaado ayay leedahay oo dembi ah naagta soomaaliyeed baa dembi geli karta ya ninka soomaaliyeed baa dembi geli kara gabadha soomaaliyeed baa dembi geli karta wiilka soomaaliyeed ayaa dembi geli kara waxyaabo fara badan ee annaga kootooyinkii oo maaratay ee baarlamaanka iyo kuraasta lagu raadinayay dembiyada ma aha ma gartay ah dembi nin walba wuxuu la yimaad uu leeyahay ninna male naagna male ma gartay ah hoyooyinkeenna annaga ixtiraamka inagu leeyihiin nin maanta hooyadii dhashay isaga xaqa iyada ay ku leedahay ee maanta haddii diiniyan loo baxo oo gudi kara ma jirto asaa laga rabaa ama gabar ha noqoto
ama wiil ha noqdo inuu ilaaliyo gartay inuu xaqa hooyo iyo waalidnimo asaga lagu leeyahay aabahana wuxuu leeyahay hooyada kaligeeda ma dhalin gabadh aabbana wuu dhalay ma gartay ah ma jirto godob oo gooni ah oo iyada ee aabbaha oo asaga aanan waxba ma artay inuusan caruurta malxumeyn ee aanan ku lahayn ee hooyada keliya nacam hooyadu qadarinteeda ay leedahay iyo mudnaanteeda laakiinne yay dacweynaysaa aabayaashooda may dacweynaya ma annaga dembiga qofka leh hala saaro soomaalidu waxay taqaanaa qof dembi keligiisa iska leh ayaa la camimayaa oo ummadoo dhan waa waxa keenay nin baa qof dilayo markaasa reer hibel oo dhan ayaa waxaa leeyay ninkii la arka hala dilo ya waa halkii nin hala soo qabto oo dembiga ha lagu qaado ayaa ka adag kii gabadha kufsaday hala soo qabto dembiga ha laga qaado ayaa ka adag reer hebel baana kufsadeen reer hebel baana dileen reer hebel baana dhaceen reer hebel baana waxaad gudbay wixii oo hal qof sameeya ayaa ummad dhan oo abriya ah oo innocent oo wax ay ka ogyihiin arrimaha aanan jirin ayaa waxaa laga yaba nin miskiina a meel iska jooshaha ku cabaayo in la yidhaahdo waxaa looga aaraya mid oo jaahil ah maaragtay oo dembi ku galay oo meel aanan maaragtay asaga xataa weligiis aanan tegin ee ku nool ama oo jooga waxaasoo dhan waa dhaqanka badownimada iyo diin yarida ee waxyaabaha aan eednay kamid tahay marka aan ku leeyahay war ilaahay haddii loo noqdo oo ummad muslimna nahay oo diin leh makasta dhaqankeena markaan badow soomaalinimada lagu sheegayo iyo cilmiga barashadiisa u yaraa ayaad moodaa soomaalida inay ka dadnimo fiicnayd oo birmageydo waxa la yidhaahdo oo dadka haweenka iyo la nabadgelin jiray caruurta iyo dadka taagta daran maanta waaba lagu faanaya ya nin walba reerku isleeyahay xoogaa waad ka itaalroontahay ya ayuu maagayaa ayuu wuxuu rabaa wahanta wuxuu haysta inuu ka dhaco hadduu beero uu leeyahay hadduu daaqsiin uu leeyahay hadduu xoolo uu leeyahay wuxuu isleeyahay bas yaa wax kaa qaadi kara kana dadku durdurisid ya yacni waxyaabaha keenayn waa saan adduunyadana maanta haddaad awood leedahay beri ma lahaanaysid haddaad maanta caafimaad qabtid beri ilaahay baa yaqaan maanta haddaad xoolo leedahay beri waxaad ku dambayn doonta ilaahay baa yaqaan marna laguma kadsoomo haddaad maanta talada adig aad guudka sare aad kaga fadhidid beri meesha adig ilaahay uu ku keeni karo ee adig ku dambayn doontid rabbi baa yaqaan marka nin walba fursada yaroo adig aad haysatid haddii awood lagu siiyey inaad dadka ku durdurisid maaha haddaad dadka aad xoolo aad dheertahay iyo dhaqaale in adiga dadka aad ku durdurisid maaha haddaad adiga aad xil iyo mas-uuliyad iyo adiga awood qaran oo adiga aad meel ama mid maamul eead meel adiga aad ku haysatid inaad dadka adiga aad ku durdurisid maaha waxyaabaha soomaalida baadiyeynaya waxa waaye waa kibirka oo aan loo ekayn ya marka ilaahayna kibir ma jecla ninkii ilaahay kibir maaratay aan ku arko wuxuu yidhi maradayda iyo go-ayga waa nin ila qabsaday uu yidhino waana iska dhicinaya ma gartaya marka maxaad sugaysaa marka nin ilaahay maradiisa ku haysta oo kalead noqotay haddaad maalin walba addoonkiisa miskiinka adi aad ku burburinaysid ya oo isagana rabbina kuu jeeda ya soomaaliya iska daysa dulmiga ilaahayna subxaanahu watacaala kadib faraj uu furayaa wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid ilaahayna addoomankiisa ma dulmiyo haddaana iyaga is dulminayn gudaan akhyaare inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka tixraaca wararka waxaa marti ku ahaa brofesor maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya waxaan isla gorfeynaynaa arrimaha la xiriira degmada walaweyn ee gobolka shabeellada hoose oo uu kasoo cusboonaaday dagaalo u dhexeeyey laba beela oo walaalaha oo halkaasi wada dega waan ugu mahad celinayaa brofesorka sida uu noogu ajiibay wareysigani inaan la yeelano barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo cabdiraxmaan maxamed cabdi waabriye dhanka kamiradana waxaan u mahad celinayaa cabdifataax maxamed cabdulaahi iyo cabdulla muuse xasan sidoo kale